تولان ديراتاي ان سعيد بل غورا دا يوسفي عن بدو هذا الشا اريد محي معنى اي سمين ساحاس اما اسميس كيغانو اي كون صوفرستان ري سوماليا هو انو سلبيه بطلق سنو او اسلا ولاقنو محي يسو كرنيسا حسن شيخ محمود وحو يدي صومالي لان وبلده وقوي وايب ويدي صوماليا the northern region is of Somalia ويي قرطنا ساسولة وليبو حولي كما اقولي قرطنا رنتا صومها صفير كصوماليا وفرديانا وحو يدي dan bidagal ayay Soomaaliland gashay dad bay si aan kala soo lahayn dad maatiya dad xarayda buu yidhi ayay si aan kala soo lahayn u duqeynaysa u baabeynaysa Soomaaliland qaramada midoobe dhexdeeda dawladda Xasan Sheekh iyo Abukar Baale ay matalayaan kiiski genocide ka ahaa reer Sheekh Saxaab magayneysa golaha amaanka oo ma ka sheegaysa ma oranaysa Soomaaliya di barigii hore joogtay dadkan sidana u gasho waxaan ay ku sameysay oo dambiilayaashii dambiga galayna ma soo qabanaysa ayo ma keenaysa maxkamad kuwa kalena ma raadinaysa ma oranaysa duuida ay raadiya dambigaas ay galeen mise markay nool yihiinna waa geesiyaal oo xilal bay u dhiibaysa markay baqtiyaanna way waxay ku sameeyaysa askaran waxa looga duceynaya lagu abaal marinaya dambigii ay dadkeena ka galeen dadkii ay laayeen which one it is waa ka dambe wey Abukar Baale wuxuu yidhi talaabada ku haboon bay Soomaaliya qaadaysaayo dambiyada cidda gashay laascaanood baaritaanna waan ku sameynaynaa sharcigana waan horkeynaynaa wuxuu hanjabayaa ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee hortaagan ruwanta ay wadato argagixisada Soomaaliya ka timid ee qaranka Soomaaliland dilka iyo dagaalka ku haya laakiin Soomaaliya Cali Samatar waxay u taqaanaa geesi guul u soo hooyay waddankeeda iyo General Morgan iyo kuwa la midka adigu markaad intaa og tahay dee maxaabad isku nasakhi marka dadka qaar baa waxay yidhaahdaan siyaasad aynu ciyaarno Soomaaliya faragelin aynu ku samayno qofka ugu horreeya aaminsan baan ahay anigu taa ay reer Soomaaliland garanayaan sida loo sameeyo laakiin shardigu waa laba arrimood inaad ilaaliso kow waddankaaga madax banaanidiisa qarannimadan kugula weyneyn ee jacaylka kooxdaasa kula weyn